muqdisho waxaa maanta xilalka ku kala wareegay wasiirka amniga ee dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya balse uu ka hor yimid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo cabdulaahi maxamed nuur iyadoona xil wareejintan ay ka qayb galeen qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya oo uu ugu horreeyo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur oo dhaarinayay wasiirka cusub munaasabadan inta lagu guda jiray munaasabadan waxaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub sihayaha wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya iyadoona muran badan uu ka dhashay xilka qaadista wasiirkii hore ee wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya xasan xundubey jimcaale iyadoona wasiirkan cusub ee uu magacaabay rooble balse uu diidan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya uu noqonayo wasiirka muranka badan uu ka taagan yahay iyadoona xilligan dalka uu ku jiro jawi doorasho wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac ayaa sheegay in dhammaanba golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ay ula shaqeeyaan si daahfuran isaga oo hadalka ku dheeraanna uu ku soo gebagabeeyey hambalyada wasiirka cusub wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha ku shaqada leh ee ka hoos shaqeeya wasaaraddu waxaan kula dardaarmaynaa in si hufan oo maaragtaa qalbi furan loola shaqeeyo wasiir cabdulaahi waxaan idinkaga mahadcelinaynaa howlaha culus ee aad qaranka u haysaan salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu cumar guxurbeynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya